magaalada baydhabo ee xaruntu meelgaarku amaamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la filayay in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo 5 bisha December ee sanadka 2018 taas oo ay ku aadan tahay maalinnimada arbacada ee soo socota hasa ahaatee kulan ay isugu yimaadeen gudiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu daray muddo 14 maalmood iyadoo oo laga dhigay 19 bisha December ee sanadka 2018 dhinaca kale magaalada baydhabo ayaa waxaa la keenay ciidamo gaaraya 120 askari kuwaas oo looga talagalay sida ay sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya in ay sugi doonaan amniga guud ee koonfur galbeed hasa ahaatee dadka waxa ay ka muujinayaan cabasho badan waxayna ay leeyihiin dawladda Soomaaliya hadii ay amnigi ay xaqiijinayso magaalada Muqdisho amnigeedii ha xaqiijiso muddo badan ayay jirtay wadooyinkii waa ay kala xiran yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalil badan ayay u jeedinayaan shacabka ku dhaqan koonfur galbeed Soomaaliya maalintii shalay ayaa waxa shir jiray ka qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya Malaaq Ahmed Haaji Xasan Kaskey oo ah gudoomiyaha guud ee odayaasha dhaqanka koonfur galbeed iyo sidoo kale Malaaq Xasan Garabey waxana ay cabasho u direen dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo sidoo kale dhaleeleey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isla markaana soo dhaweeyay gudoonki baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal hadalkii dhawaan uu ka soo yeeray oo kaaso aha in ay ciidamada la geeyay magaalada Baydhabo sharci darro ay tahay isla markaana si dhaqso ah looga soo celiyo waa kuwan labada malaaq oo ka hadlaya xaaladaha ku hadala saddex qodob saddexda social media inaana taageera ee Maxamed Mursal wakiishii xalay inaana dhaliila Lam Hassan oo dowahan meero kale oo san sadustii oo Baydhabo nin deer nin sakan ku qabsada inaana fariin kulul in jeediyo dowladda federaalka oo hoggaamiyaha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee hadana ka hor marmar ka hor mahadnaq ee gudoomiyaha baarlamaanka ee gudoomiye ee kaalinta guuti dad badan saadada aan hadalay ama aan hadalaskiin lahayn jiraa laakiin hadal bisimal faraas in la nidaam muujiyo qofade ee markoo wadi marna maad may laha amaananta ee koonfur galbeed hadii meelan fadhiida meel sidoo gaamiyaha ee mariham ma in fadhiye lanka leeyahay daarad keroy daarad ma infadiya farmaajo iwiin ma infadiya lanka la raaw khayra digil imir fulan adi infadiya neela dukuwad dukuwad garab ka reena dugyaalka dhaqankeena waan hambaliyo hambaliyo kala walfun kin ku filadaan ko deen ee hadaan guduba lama hasan bu istitiyo ee wali sin shantan ma lesin ugna ee madi koyan ama lesin dile tartiya wa antaa yaraan ka ee galmuga siyad doorj ku dhiday ciidan malan darna buldanka ku dhihaytay malan dir kooxdu hirshabeelle lama doorays ku dhiday ciidan malan dirna kismaani halku dhiday la ta wasiirki seedo ba lihiray qeed maywa in koofar meelkiin ka biyaadin ma kaati wa wasiirada ama xilwaanada oo nin la tilaayeen oo shalay lahaayeen oo nin weerdhani haana saadoona nin la haaray ay nuuna ciidan u dhaad faan oo yale oo mariya ay mursal haska dar ee baydhow geed lahaan dira ciidan ku xumaan doon dhaadawna shacabka aan ma hagalnay maynaan in gaduul dambe ma lihiini maynaan in dood yahay deegna ma leeyle dalal ee milkiile milkiile weyn dalku unu leey dalalna dood ay diin yelana doona radid iyo kuroon leey ee dadkan ee duulahay dadon la geedlaan ma ka haa dadman abuur la ma suub sama soo heewi ee daarad ma in sheegane dalku unu leey dibniska naga ka leho bidiidona dagaal horta ay ka dhana allaan wali waa lan kooba diriska ay dulmi hooba ki haa wala dooyay hooba diidan wala dagaalamay maysan lana digri mid flow iska duubanaada dantinto dalka wala ka duuli aniisin dulka ka duugnaa tan ma yeeki dulka ka duugnaa daabiyan baaga lahayd deeglo ku helay wala moodi ee may siin sheegay odayaalka digri mid flow oo dalku soo dib ka dareero aragayaan isku aamusan laha ka duuli isku aamusan damera iritaan ku roroday doon fara dameer laana ee dogonga wal iska diray ma in daawadahay in doohan la fade shir daraaid wi odayaalka dhamaanta ururada bulshada haweenka taasa may ka baagane in shir kaas daraaid la qabado loku bilaawa geeku waa bahadar ahayne bir shirkaas la qabado fade laakiin dameerna uu diin islaamka jirto dalka bugnaa digil imir fulan guud ee koonfur galbeed Soomaaliya
سیکس تابه ها هاتی مقاله دا باید با حرون تو کمیلگار کو امامول کو کوفرگل بیت سومالی یا ایا احمد حالا دیدی این که ای دگنت های ای دا وجود هم به شعب کنه اسویدینه یان وحیابها سبب این دبلور دیگه دورش دو کوفرگل بیت سومالی یا حسن علی داوود حسن شلره تیفیگ علمیگ استر تیفی مقاله دا باید با